بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من حال أهل النار. وحين مرين التفسير كسورة طه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من حال أهل النار. وحين مرين التفسير كسورة طه جبل جبل إذا أما قايف تودم بيسا آية بقول يكو أبي صدى. قال الله تعالى
إلهي بقى وحلو ولا تمدن هؤتاج نبي محمد عينيك لبضع ذين دوت إلى تسكي سائل أحمر رسولك إلا هو عربي لبدي دانو اسم قول سوى آيان ضد ميل وذا تشوغا نبي يحسسكي سوى سقول صدي إلى قرآن كل لحل حاديو إلى هاي صور لحكالي وارن كودي لحاليي marka muddo go'aan sadayn u gaar uga dego oo adduunyada isagu meel uu iska dhigay ayaa dumarka qaar kood ay codsadeen isagoon haynin culays bay ku noqotay kadibna rasuulku sallallahu alayhi wasallam gaar buu uga yara fariistay muddo isagoo meel ku jira oo deegaar isaga khalaaweynayaan meel mashruuba la yiraahdo sare ayaa umar ibn khattab uu yimi rasuulku sallallahu alayhi wasallam ayuu yimi isagoo markaa nabigu ku jiifa caw حديثك صحيح وكسوغيه هاي عودا نوا تلا يقان وعودا لفلكيي هذه يجير وها معروفة إن القفك مركا وكتشيف صدا دينا عاكا راديسو وراد وين بيكا قصة ما يسا دينا عا قفك أما تشركي سمركا وحبكا حكسيني مركا عودي ونبي وكتشيف صدا آدو بوس بوستي وتشركي نبي قد ديغ ديغ دي أيو عمر أركيا مركا سمى لحلو الله ونبي قوي يا رب مرقو دي أما وائل مي يبا والعمر محاكو دعيب وحكلم ما يدعينه وعول إن كسرى وقيصر فيما هم فيه وأنت صفوة الله من خلقه وعول إن لبضا إن كسرى قيصر لا إله هذا غير فارس غير روم لبضا بقرطوي أكتينا لبضا إن كم لحظة هي وحنا ركوا حي برواقة هي صح ده هي حرير هي فراش هي وحلا قرة هي صح مركا أديجينا ده وحبات هاي كي كم مدناء عد والباء مرتين إلى هاي وكتورتي saad daraadeed waxaan jecelaysan lahaa inaad maratay sidan aan ku dhaarno marka nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri aw fi shakkin anta ibn al-khattab bar umar miyad shakkiday naad la qabsani waa sidee sunnadii adduunyada iyo rags waxa la inaga doonayo ulaaika qawmun ujilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya kuwani waa kuwa wixii dhadhan ahaaba loo qadimay طبعا تذكر مسلمين تايل هاي نعمة دي سووا الصين يا لكن نعمة آخرة أي كوها يستان باتنا يكو إلا ويان با وقبضا با معناه دون ما هالنعمة هل كان إنانا وحبك الله هنا كوها لو دين أيو وحوين نعمة هل كان مركة تالا أركو تاني وحبا نقن ميس كوها أن النعمة كستي هل كان كوها يستان مركة عذاب هل كان لا أركو شان نيو نقن ميس مركة رسولك صلى الله عليه وسلم ساسو كو قنعي عمر إلهي باوحا أولي هل كان دين دورو تسبيح يا حمد الدور ذكر إلهي الدور كان حق هرا لغو صفر آيات دابو قول يصدر أو إنتو دين تاكا تكت الدنيا إنده هاو تاك ميانا دعين دادك مسلمين تاوا يكو دعضا إنت دين تو دي هالكا نسكر ديگين أي دا هدين ورملا ها دين تاوا دي بنولا هاري دين تن لشيغ إيا إيا طبعا عدها إلا دا بابا ملا ها دين دي بنولا هاري دادك هرو مرأي أنكو ديان أو أن سيدان يالو أن سيدان يالو أن سيدان يالو سياسة دين سيدان كردين أو دقاله أن سيدان كردين أو رجين أو دمركين أو حضارة دين قال هذا أن هكسن تيبا طبعا تنا تن لفتقه دا يكون رمو بيس آيات لا يتدك وستو صولا هاللي نبقى عليه الصلاة والسلام ومدن الله هاللي وحن الله إن أخوف ما أخاف عليكم ما يفتح الله لكم عليكم من زهرة الدنيا وحن إذن كعب سبضة وحوية بهاش الأدوية ده زهرة ده إلى هاي وشاقة هدي إلى هذين ما هي زهرة الدنيا يا رسول الله زهرة ده سمحيتها إنه وحور البركات الأرض نقولك وحياها كصباحية بل ما أنت عالم الإسلامي وحلقوها يستاو حاصل مولع عيان بركات إلى هاي كصوصاري نقولكودي أيقنا ay meelayn kari waayeen umadana fujaana u dhigteen intay indhaha ku dhufteen barakaatul ard iyagoo barakaatul ard isla ilaashada oo yaa idin dhaafay ayaa waxa dhacday in diin iyo iimaanba la seejiyay oo kii dhaqdhaqaaqay wax sheega waxa la leeyahay barakaatkaas aanu ka qaadnaa mise waa iska dhex fadhiide oo waxaanu doonaynaa inaad yeeli marka barakaatul ard oo runtii la meelayn waayay ayaa waxa keentay in dadkii halka ay ka dhacaan waa khabar kale rasuulku lahaa idin kama cabsanaaya faqriyan oo idin laayo laakiin waxa ka cabsanaaya intana dunyadu in idin la tag oo ku tartantaan oo idin halaagta say yahuud iyo kristan oo halaagta wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum ila ma mata'na bihi adunyadan ugu raaxayn azwajan minhum noocya kamida gaalada ila gaalada waa noocya faraara badan
kana yahuudiyo kana nasraaniyo kana bariyo kana galbeedo kana way noocyo badan noocyadaas waxay hayaan indhaha u taagan way dhacday oo dadku waa kuwa badda isku guraya waa kuwa jinsiyad qaro weyn oo buurbuuro raadinaya waa kuwa lamaynu sidooda noqono allaamalaa waxa wanaagsanaan la meeshoodan aynu degi lahayn sidoodana wax cadcadaan lah markaa waxa ka dhacay waxaan la mahadin ayaa ka dhacay zaharad waa ubax ubax waa la yaqaanaa inta roobku daayo bilcil yeeshaa marka dambena u madoobaada kaasi waa zahra xikmadda lagu siiyana maaha inay axaq iyo inay cid dadka ka mutaysteen maaha inay ehel u yihiin maaha inaanay ka guurayn laakiin waa maalmo yar linaftinahum fiih way ku imtixaanayn marka qofkii imtixaankii ku fashilan inaad adna awrkaaga kusii xidhiidhiso de waad fashilmi adduunyada islaamku dee ayaan la dhaqanin iyo ma laha waa la dhaqanayaa waa la dhisayaa waa la horumarayaa waa la ilbaxayaa wax walba waa la qabsanayaa laakiin qiimaheedaan la dhaafinayn waxay tahay baan la dhaafinayn ilaahay arsaaqadiisu waanay khayr badan tahay waana baaqi ilaahay arsaaqadiisa khayrka badane baaqiga ah aynu u halgamayna waa janno arsaaqada ilaahay khayrka badan ee baaqiga ahi ee adduuniya aakhiraba ku anfacaysa waa taxalaasha ah waxa macruufa dad badan inay diin iyo cibaadaba seejiso duunyadoonku ilaahay markuu duunyada ka digay ayuu diintiisa iyo cibaadadiisa inoo dardaarmay oo inagu adkeeyey kolkaa wuxuu leeyahay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha ehelkaaga salaada amar kuna sabir adiguna nebigu maba fudaydsan salaad laakiin kabayrta kalehe ka babanaya ka cararaya salaadii waa innaga adiguna xejiso salaada ha ka tegin ehelkana amar marka usradaadii ehelkaagu ha noqdeen dadaad hormuud ugu tahay diin diin iyo akhlaaq iyo qiyam wanaagsan dadaad adigu hormuud ugu tahay ha noqdeen naftaadana amar iyagana amar wuxuu amarkuna hirgalaa oo qurux yeeshaa oo qiimo yeeshaa markaad adigu tusaale ku tahay waxaad dadka amrayso waa kaa ilaahay yidhi wastabir calayha isbir calayha ku sabir adigu ku sabir oo adkayso oo tusaale wanaagsan ku noqo cibaadada salaada ehelkiina amar ehelku waa inta amarka mar haddii la yidhi amar amarkaagu waa meeshu ka soconayaba ciddu amarkaagu marayo dhanba ehelkiiya mar haddii lagu yidhi ehelka amar waa ciddaad amri karaysaba waa xaasaskii waa walaalihii waa ubadkii waa waalidka laftiisii waa xawaashidiiyo dadkii kugu xeernaa waa dadkii asxaabta ahaa waa dadkii kuu shaqaynaya waa dadkaad u talinaysay wuxuu dhan waa wada ehel iyagana amar salaada as-salaa gaar ahaan baa ilaahay oo halkan faray diintii bay ka turjumaysaa waa cinwaanu diin sida tawxiidkao kale dadku hadday salaad leeyihiin diin way leeyihin hadday bilaa salaadiina diin waxba ulamay harin guntay ka geedkii diinta guntay ka jareen wastabir calayha adiguna ku sabir haddii la yidhaha wax ku sabir dee waa wax duufaana iyo dabayla kusoo maqan inay suuragalta in lagaa riixo haa waa lagaa riixaya maxaa dad fara badan kalifa inay ka tagaan salaada dee waa laga riixo shaydaan iyo nafba ka riix waxa markaa halkaa aynu ka arkaynaa adduunye in badan iyadoo dadku isku mashquuliyeen inay salaadii daayeen waa dhab waa dhab in qofku mar kasta oo bahashaa uu xariga u sii daayo iska hakin waayo salaadda uu ku ilaawayo cibaadana uu ku ilaawayo salaadda qur-aanku wuxuu aada ugu soo celceliyaa waa cibaadada habeen iyo maalin soo noqnoqonaysa ee joogtada ah ee dadku kala haray laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk walcaaqibatu litaqwa saddexdaa jumlo isku xidhiisan baa ilaahay u raaciyay arsaaqad ku weydiisan mayno annagaa ku arsaaqayna cidhibta loo aayayaana salaada iyo cibaadada si ku jirtaagu waxaad isweydiin kartaa talow arsaaqada iyo salaada maxaa ka dhexeeya ilaahay isugu xigsiiyey de in badan baa salaad uga tegay arsaaqadoon in badan baa fii sabiili hunguri siday ugu ordayeen wax la cunayo wax la cabo dagaalkeeda ay ugu jireen diin ilaahay iyo dadaalkeeda iyo cibaadaba ka tegayba maxaan tukadaa arsaaqadiibaan raadinayaa maxaan tukadaa bariiskaygii iyo kii ciyaalka ayaa cidhiidhi ku jira oo aan waqtigan gaadiidka kaxeeya waqtiga aan shaqada ku jiro waqtiga aan wax qorayo waqtiga aan wax wado waa waqtigii dee aan wax soo saaray bay salaadii ku hagaagtay dabeetana kanaan doortay halkaasaa markaa ilaahay waxa uu leeyahay anigu arsaaqad ku weydiisan maayo in allaha warasaaq naftaadana arsaaqad ku weydiin maayo ehelkaagana arsaaqad kuu weydiin maayo naxnu narsuqu adigiyo inta kugu fayshanba ee ku daba socotaba anaa idin arsaaqaya baa ilahay uu ballan qaaday
marka hadii aad cibaadada ilaahay uga tagto arsaaqa doonid waa inaad ilaahay salowgto aad leedahay ilaahay iguma filid ballanqaadkana maan ku qancine anigaa bal iska isku dabaraya iga warhay macnuhdaasaasuu ka dhigay marka ilaahay subxaanahu watacaala waa ku kalsoonnahay qofku inkastuu ordo intii loo qoray dhaafi maayo intaasunba ama gobannimo iyo xarago ku helaya ama gunnimo iyo doqoniino buu soo qaadanaya cidhibta wanaagsan waxaa leh dadka ilaahay ka cabsanaya idan madaaru lumuur wa madaaru najaax attaqwa alla ka cabsigu waa halka bayskiiyo saldhigga u noqonaya khayr iyo horumar kastaba macnaheedu waxa weye haddaad ilaahay ka cabsanaysa xataa oo aanad cibaadadan alla ka cabsi daraaddeed aanad u fudaydsanaynin arsaaqada laftigeeda ilaahay kuu dhib yaraynaya suuratu dalaaq buu ilaahay ku caddeeyey waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xayu laa yaxtasib وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ وَأَنْ كُقُوا فِي اللَّهِ بَا إِلَهَيْهُ لِهَدَّى ذَنِكَ إِقُوا تِرْسَدْ مالك أوبات كي يهل كادو أرديسا يي كان إناد ساكته إناد إلهي ساكته سبحانه وتعالى وقالوا قال ذي وحيد هذين لو لا يأتينا بآية مو معجسك كان من ربه إلهي سحقيس ألا وحيد أولم تأتيهم يعني قال ذو من ويؤتمده bayinatu maa shay wax caddeeya fi suxufi luulaa kutubtii hore shay cadcadaynaya wixii ku sugnaa miyaanu u imaninoo qur-aankii wuu yimide walow annaa ahlaknaahum haddaanu ku halaagno gaaladan bicadaabin min qabli cadaab qur-aankan ka horreeyey la qaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa ilaahayagiyow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan oo maad rasuul noo soo dirtid iyo qur-aan lagu soo dejiyo fanatabica aayaatik dee aayadahaagaanu ilaahay u raaci lahay min qabli an nadilla intaanaan dulloobin aanaan guuldaraysanin wanakhzaa aanaan halaagsamin dulli iyo khizi intaanu nagu dhicin qul waxaa tidhaa nebi maxamed oo kullun ku kasta ummadahan adduunyada ku nool mutarabbisun waxunbuu sugayaa abaalkiisuu sugayaa fatarabbasuu idinkuna suga haddaba fasatacalamuuna way idin garan doontaan man cidda asxaabu siraadi sawiy wadada toosan cidda la marinaya inay cidday tahay waman ihtada iyo cidda hanuunsani kuway yihiin ma annagaa mise waa idinka taas way kala bixiyee balaan isla sugun waqtigaa kala saari iyo go-aanka rabbi suuradda ilaahay waxa uu ku soo gebagabeeyey dad diin la-aan ku sugan oo nebiga ilaahay la doodaya ee gurmadka u ahaa ee hagaya jihaynayay ee horumarinayay ee ilaahay barayay ku xidhayay nimankii intay kula murmeen ayay ku idhaahdeen ilaahay maxaad uga keeni weyda aayad aayad ilaahay ka timaada nebi muuse aayad la siiyo nebi saalixba aayad la siiyo nebi hebelba aayad la siiyo adiga aayaddaadi meeday dee ma aayad la-ayn nebigu oo markan ay had iyo jeer aayado codsanayaan muu aayad la-ayn aayadtii u weynayd baaba la siiyey oo ilaahay baa halkan ku caddeeyey arrintu laakiin waxay tahay waan arkayaae waa ogaan garabmar iyagoo aayadda arkaya ogaan u garab maraya marka aayaddii u weynayd mucjisadii u weynaa markhaatigii rasuulka ugu weynaa ee uu helay ayaaba ilaahay uu sheegay haddaba kolkaasaa uu yidhi awalam ta'tihim miyaanay u imanin bayinatu maa war wixii u caddaynaya fi suxufi luulaa suxuftii hore wixii ku sugnaa shay u wada caddaynaya u saafaya oo u iftiiminaya miyaanu imanoo qur-aankana oo sawka qur-aanku u yimi oo sawka qur-aanku ka waramaya kutubtii hore wixii ay sheegaysay oo aanu nebigu meel kalu ka ogaan karaa aanay jirinba arrintaas miyaanay markhaati u ahayn inuu rasuul yihi qur-aanku miyaanu markhaatigii weynaa nebigu helay ahayn maxay qur-aanka ugu qanci waaye nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiid bukhaari iyo muslim ku sugan maa min nabiyin ilaa waqad uutiya min alaayaati calaa maa aamana calaa milihi lbashar maa aamana calaa milihi lbashar nebi walba ilaahay wuxuu siiyey wixii uu ku rumayn lahaa noociisaas oo kale basharku mucjisadii lagu rumaysan lahaa ayaa ilaahay nebi walba uu siiyey wa inamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allaahu ilay aniga waxa ugu weyn markhaatiga ah mucjisada ee ilaahay uu siiyey waa waxy fa arjuu an akuuna aktharahum taabican yowma alqiyaama waxaan rajaynayaa maalinta qiyaamaha inaan noqdo ka ugu jamac badan ka ugu rakaab iyo atbaac iyo cidda raacaysa taageerayaal badan inaan noqdaan rajaynayaa
النبي عليه الصلاة والسلام ساسولي كم معجزة معجزة كود الدوان معجزوين كي هراء أي قرآن كي نقضي معجزوين كي هراء مذول النبي قال يبرع هذا معجزة مكائن هاي نور سوشي هراء أي لين مجرد لكن معجزة النبي محمد عليه الصلاة والسلام واتنا وين هاينا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أنت أدوية تشوف تسيدي لو سودة شيء على وهايا وحتى إلى هاي الحسين من كان عذر دار أي عسكن لهاي أن بقى إلى هاي ماشى وكسارة هذا رسول الله سودة شنو القرآن سودة شنو عذاب ولا جهر قف مرك قالوا به هذا عذر دار كان كان الهاي هذا مر مرسية هني الشيء الهاي مر مرسية هاي الهاي وصاحري الهاي وسر داري ودت كيسة تاو كور هيا dad kiisa uu ka warhaya waxa yiraahdeen sid woogi hay ayaa waxay oran lahayn woogi arin cid kale ogaataba ma hada qofku waxaanu oran oo uu oran doonayo cid si ogaanayso ilaahay ahayn labaayo oo odorsi karta ama wax ka sheegi karta ama fi dhamir marka hadii al walaw anna ahlaknahum bi'adhab min qabli rasulka ka hor quraanka ka hor adab hadii loo keen ilaahay وحنا يقولون لها لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك وما كانت رسولي آية ضوان الراعلة من قبل أن نذل ونخزى نذل وإن تانا ندلوب نخزى إن تانا نقول الرئيس إن تانا فرصتها يسنى إلها يوم حد وقدقي ويدي بيعون الله تاسنا ويدا ما تيم حال الشيء أرن كيو حكو صور ورسول ردنا لقو سوى قبيين إلهي رسول كيو صادر كتاب كيو صادة شيء وما ديب أمانة وين نحكي أنا النبي قلنا وحلك ورجي عليه الصلاة والسلام وإنه قد تجا استجا أو افتيمي أو عدى سيدي وجو واضح صنيد حلو ورجين كان وحوك السماء شروين جدا بيا مسلمين طال الهاي الحجة الوداع أري الهاي ويكين ويدين دون أي محاور نيس أيها الناس ماذا تقولون محيد الأرن دون تروح عن أرن إلى قد بلغت وأديت ونصحت وحب الله ما ظهرين وضنا نصيحة سام أنا دي بعد جودته ود بلاقة ود قارسي si wanaagsan baad u gaarsiis ilaahay way iga marxaatay haa ugu leey waa kuwa ka marxaatay ka caawi adda iga marxaatay haa allahumma hal balagtu allahumma fashhad qul kullu mutarabbisun fatarabbasu waytim marka deedina qolo waliba waxba sugeysa idinkuna suga fasata'lamuna man ashabu siradi sawiyyi wa man ihtada waxa idin garan doontaan wadada toosan cida ashaabu ah iyo cida hanuunsan cida wadada fiican haysa اهن وصل وايو واي كلا بحتاس سيعلمون غدا من الكذاب الاشر ارورتي غران دونان عده بينالها كبري او يهي سوره الانبياء سوره الكوبي الله تنادوا سوره نبيدا كورنتا وقران كي مكه كسو دغ ايده هيد وا 112 ايدود سوره الكوبي 12 كوبي الله تناد وي حاجة ترى ذا سورة ذا القرآن بقول يا فريق طبعا كمرك الله يبغى سورة ذو مر هذه سورة مكية وحي آد يقول نحن حسن يسع عقيدة ذا وأرنت وينك كما كعدة ذا إنسان كهدي أي كلا وعنته أي أنظرها أنا يوهرين إنسان كهدي أو إلى عشان تاينا رأس مال وين بوها يستاه رجوي نوالي العقيدة هي أركان تيده هي وحيابها ترى الكواه inta baad bay surad uga warami doonta hadii ay tahay quraanka iyo hadii ay tahay rasuulka iyo hadii ay tahay ilaahay rumayntiisa la rumaynayo xaqiisa la siinayo iyo hadii ay tahay qiyaamada oo isa soo saaridii iyo janna iyo naar iyo waxo dhan bay ka waramaysaa suradu soo bandhigaysaa suradu waxaad arki doontaa iyadoo ilaahay uu ka waramayo aqaaid aqiidada usuusheeda dadka diiday hadalladooda foosha xun iyo eedaynta ilaahay uu saarayo si umadaha kale looga digo suuradu waxyaabaha ay ka warami doonto aynu arkayna waxa kamida inay isku xireyso maadiga iyo mustaqbalka diin la wayaasha siduu ilaahay ula dhaqmo dadka ilaahay diida siduu ula dhaqmo maadigi hore tagay iyo mustaqbalka dambe soo socda ummaduhu rogay iyo aakhira wuxuu diyaariyay labadaas quraanku uu soo bandhigayaado ilaahay waxba ma qariyaa wixii dad baraarujin karaba uu sheegay taana horteenu keenaya ummada la halaagayo dig iyo dam laga siiyo firdhanaya iyo aakhiro qeylada ka dhacaysa labadaas isu keenay quraanka iyo intii ka dhaxeysay oo ka warbixinay suurada shawdka saddexaad ama qaybteeda saddexaad waxay iyaduna ka waramaysaa dhowr iyo toban nabi taqriiban ilaa shan iyo toban nabi iyo qisadooda si koob kooban ilaahay uu maaragtay uu soo bandhigayo iyo waaqica nololeed maalmihii koobnaa ay marayeen sida fiican ay ugu xaragoodeen nolosha ee tusaalaha wanaagsan ay u ahaayeen
ayaa ilaahay uu soo bandhigayaa dadka ciddii liibaan doonaysaana nabiyaashaasay ku dayanayaas iyo adduunyada siday ambiyadaasi ula dhaqmi jireen iyo sabirkii ay lahaayeen ambiyadu kolba nebi gaara ilaahay uu si kooban isagana u ishaarayaa waa sida aynu u socon lahayn inta aynu halkan ku noolahay si aynaan u turunturoonin oo aynaan kodod iyo boraanta ugu dhicin gabagabadeeduna waa towxiidkii iyo qiyaamadii oo mar labaad ilaahay uu ku celinayo bismi illaahi araxmaani araxiim iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum xisaabtii la xisaabin laha soo dhowaatay wahum iyagu dadku fii kaflatin mucriduun halmaan bay ku sugan yihiin kaflad waxbaa ku foorara waanay sii jeedaan maa yaatiihim min dikri qur'aanuma imanayo qur'aankoo min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka yimi qur'aankaasoo muxdathin cusub oo dhowaan soo degay ilaa hadduu qur'aanka noocanihi u yimaado dadka oo nebigu u keeno istamacuuhu way dhegaystaan way dhegaysanayaan wahum yalcabuun iyagoo iska ciyaaraya oo aan xaqiiqaba u qaadan laahiyatan quluubuhum qalbiyadoodu way iska ciyaaraysa ma soo jeedo wa asaruu najwa faqii bay siraysteen gaaladii uu nebiga dhegaystay wa asaruu najwa faqii waxaa siraystay alladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey way faqeen oo way qarsadeen faqi faqoodii muxuu noqday hal haadaa ilaa basharu maa haadaa ilaa bashar war muxamed kani bani aadam mooya wax kale maaha milukum waa idinkoo kale muxamed afata'tuuna sixr ama sixir bay idinu tegi oo idinka qaada wa antum tubsiruun idinkoo arkaya sidaasaa markaa suuradda ilaahay uu ku bilaabay subxaanah dadkii waxay usoo dhowaatay xisaabtoodii haa way soo dhowaatay lianna kulla aatin qariib wax kastoo soo socdaa wuu dhow yahay bal adagu cimrigaaga waxaad tijaabisaa wax kastoo berigii hore marka laguu sheego aada u durugsanaa ood la yaabaysood lahayd oo ni adduunyada intaa maysii jiri talo waxaa la gaadhay talo adigu maad jiri doontaa maad gaadhiba unoo aada aragtay un ood la kulantay un ama taariikh aad kuula fogay dhayt marka la sheego kula foga ayuunbaabaad maanta maraysaaba ragga qaarkood baa waxaa laga yaabaa marka loo sheego 1400 hijrada inay odhan jireen waar fogaa waa berigii shiida dadku ay ku sheegi jireen war shiidaa la sheegayaa fogaa qaarkood baa marka la yidhaha 1430 ayaa la odhanayaa ayaa ragga qaarkood odhan jira wartalo muddadaasi fogaa waa bil baaba ka dhay ama laba bilooda saasun ba halu majar kullu aatin qariib maca alqad maca alyowmi alqad waxa maanta weheliya berri weeye waa berri lidaalik baa qur'aanku qiyaamaha wuxuu ka cabiraa aroorta waa ka ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allah waad aroorta waxaa u diyaarsateen eega aroorta waa bukra loo yaqaanaayo waa caawa marka waagu uu baryo maalinka ku xigaa bukra la yidhaahdaa saasuu ilaahay kuula hadlaya subxaanahu watacaala wayaclamu alxaqaaiq isaga xaqaaiq oo dhan ogsoon si kale kolka loo eego dee qof walba xisaab yar buu leeyo taweynba ka sokaysa taweyn iyo qiyaamaha maxaad ka sii eegidaa adiga marka lagu tumaatiyo amaaladan lagaa qaado su-aalkan u horeysa qabriga lagu xisaabin maayo iqtaraba linnaasi xisaabuhum xisaabtaadii dee intaan qiyaamaba la gaadhin sababtan lagaa helay xabaasha iyo qabriga ayaaba lagaa helaya taa dambe waxay ku xidhan tahay aayaheedu halkan waxaad kala kulan taasina way kuu dhowdahayba gooray kaa dhaqaajin allahu aclam iyadoo qiyaamadu muddoba sii dambaysa adiga taadi way dhowday iqtaraba linnaasi xisaabuhum laakiin talow dabiicatu nnaas waa caynki wahum fii kaflatin mucriduun kafladu waxa weeye qofku waxaa markaanu dhigaba u lahayn ee aanu kuba fikiraynin maa baaluka iyadoo lagu daray mucriduunana maa baaluka iyada oo lagu daray laahiyatan quluubuhum qalbigiina wuu sii jeedaa qaalabkoodiina wuu sii jeedaa fikir uma laha dadka dee aakhire iyo barnaamijkeeda intuu diyaarsan yihin bugaagta dowladuhu ay leeyihin ama sharikaadku ay leeyihin ama shakhsiyaadku ay leeyihin bal soo kala bixiyo saa intoodu eegto wax aakhire iyo arrimaheeda iyo wuxuu barnaamij u diyaarsaday qofku waabay iska yaryihiinba iska yaryihin nin asxaabi oo la odhan jiray caamir ibnu rabiica ayaa nin carabta ka mid ahoo saaxiibkii oo martiya baa u yimi war bal nebigaan muraad u leeyahay iiga wusteebu nebigu u geeyay calayhi salaatu wasalaam
ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ka codsaday nabiga inuu beer siiyo meel halkaasoo aan doonaya inaan beerto ayaan doonayaa inaad in ii goysood ii calaamadiso u calaamadiya buu yidhi intaa ha la siiyo ninkii aad buu ugu farxay dhulkii uu beeran lahaa ee la siiyo beeraley buu ahaa ninkii asxaabiga ahaa ee caamir ibnu rabiica buu ku soo noqdaa wuxuu yidhi waa nio shaqo wanaagsan baad qabatay oo nebiga aad iiga ergeysay dee dhulkii aan doonaya wuu siiyey adigana in adigiyo ubadkaagaba ku anfacda aan kuu jarayna keen waradarow laa xaajata lii fii qaiicatik waar uma baahni buu dhi dhulkaa iyo baloodhadaadaasi maanta waxaa soo degtay suura adhalatna can idunyaa suurad adduunyadaba na ilowsiisay ayaa maanta soo degto mala adigu maa degaysan bee suuraddanaa na heshay taasaa balood iyo blookba ilowsiisee adeer iska wada qaada buu i daayun iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun marka waa xaqiiqo runtii jirto bani aadamku adduunyada waa iskaga abuuranta wuu iskaga buuxsan yahay laakiin aakhira xusuusteeda aada isaga yar waxyaabaha qur-aanka waxyaabaha aakhira ku xusuusiya waxaa ka mida kalaamkan ilaahay bal adu waxaad qiyaastaa un adigoo kitaabkan dhegaysanayo akhriyayo oo tafsiirkiisa qaadanayo hadalkii ilaahay dhegaysanayay adigoo kaba maqanba oo isu qiyaasun labada waqti waqtiga kitaabkan wax ka dhegaysanayso ama aad aayaadkiisa waxuun ka dhuganayseed ka dhadhaminayso iyo qofka aan tani uba bilownaynba labadaasuun isku eeg marka waxyaabaa aakhira ku xusuusiya waxaa ka mid a kalaamka ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisan markaasaa dabeetana ilaahay kitaabkii u xusay iyo mowqifka ay iska taageen dadkii kitaabka loogu talagalay inuu baraarujiyo aakhira muuqaal uga dhiga hortooda ila qur-aanku aakhira wuxuu inooga dhigayaa muuqaal horteenna yaalo kale waa aynu u daawanayna sidaa horteenna oo saa asxaabiguba asxaabigaasiba jawaabtu bixiya waxa weeye qur-aankii soo degay ayaa aakhira muuqaal uga dhigay hortiisa yaalla markaasuu qancay markaasuu jibooday markaasuu qiirooday fa atharat laaya markaasaa aayaadkii ay anfaceenay saameeya marka qur-aanka saasaa ilaahay ugu xigsiiyey maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun markastuu soo dego qur-aan cusub intay dhegaystaanba yalcabuuna ciyaarayaan weliba iyadoo laahiyatan quluubahum qalbigoodiina laahi wey macnaha qalbiga midi waxa weeyaan waa qalbi waaciya watacyaha udun waaciya midina waa laahi qaafilah magacyaashaasu qur-aanku u bixiyo qulubtu de way kala duwanta marka qalbi soo jeeda maaha waa qalbi tagoo ka shubay oo qalalay qalbigu markuu saa u qalalo qowlka ka soo fulaya qofka uu fool xumaanaya qowlkaas wuxuu noqonayaa qowl bilaa xishooda qowl lala yaabaa buu noqonaya dhegahaagu ay diidaan waa dadkii qalbigu qalalay sidaana arrinkoodii noqday wa asaruu najwa aladiina dalamuu kuwii daalimiintaha waxay siraysteen faq intay gaar u faqeen bay yidhahdeen iclaamka maxaynu gelinaa maxaynu dadka u sheegnaa markaynu ka firdhinayno dadka nabiga aynu ka eryayno talow maxaynu dadka u sheegnaa waxaynu u sheegaynaa sixir inuu yahay inuu bashar yahay ka sitaana basharaan waxbayna dheerayn hal haadaa ilaa basharun midlukum afata'tuuna sixra wa antum tubsiruun sixir baa u tegaysaan idinkoo arkaya saasaa marka arrinkoodii uu ku ururay maa yaatiihim min dikrin dikrigu waa qur-aanka sidaynu ku arki doono dariska qaybtiisa dambeoo dee waa magacyada qur-aanku ka mid iyo erayga ah adikr marar badan waynu soo xusnay halkan ilaahay wuxuu ku sifeeyey muxdath inuu yahay mid cusub qur-aankuna waa kalaamkii ilaahay waa mid horreeyey marka culimmadu waxay ku fasirayaan muxdathkani waa xagga soo degidda soo dejinta qur-aanku de isagoo cusub buu iska soo dabadegayay markaasuu sidaa nebiguna asxaabta ku soo gaadhsiinaya laakiin sida firqadaha ambaday ay u daliishadeen muxdathku inuu yahay makhluuq ma ah oo firqadihii ambaday qayb ka mid aba waxay daliishanayeen muxdathka macnihiisu waxa weeye inaanu qadiim ahayn uu gadaal makhluuq yahay la abuuray oo qur-aanku waana fitno dhacday ba ahayd oo waqti niman muctazilo la odhan jiro iskaba dhib badnaayo caqiidadoodu leexsanay ay madaxdii muslimiinta ku guulaysteen inay fikirka ka qabsadaan kadibna ay ka dhaadhiciyeen in culimmada fatwa la weydiiyo odhanaysa qur-aanku inuu makhluuq yahay intay ku qanciyeen kuwii madaxda ah dabeetana a'imadii ajilada ahaa waaweynaa lasoo ururiyay axmed ibnu xambal oo ka mid ahaa qur-aanku ma mukhlaq ma waxa weeyaan makhluuq mise waa khayru makhluuq ma muxdath baa mise waa qadiim dabeetana intii diiday aada loo garaacay oo la xidhay oo dhibaato badan ay soo gaadhay
قال النبي وحول ربي إلهيك أيا يعلم القول في السماء والأرض هذا الكعير يلوك السؤال وهو السميع العليم استقى وحول بمقلا يوحول بأكسون بل وحاك قالوا وقالوا حيلاذين قالوا أضغاث أحلام ومنام اسكو جرجره بل افتراه استقى أبورطيو أما مضو اسكو محمد بل هو شاعر ما يوابا قبايا قرآن كنوا شعر فليأتنا بآية معجزها كانوا كما أرسل الأولون الرسول ورسول الله دريد معجزوين كولها يعني سيقولنا معجزة برخاتية دها كانوا ما آملت قبلهم بولها يقهر تود ما يرمينين من قرية مقالوا أهلكناها أنو هلاقناه أفهم يؤمنون ما إيقا أي رمين دورا مركا النبي عليه الصلاة والسلام وحي علمي أنو هين إلهي حقي سوع وحولي علمي قول أمينو إلهي كؤرور سنية هيبو قرية علمي قيسو إنو كسو قادان أيو كاستمداد سنة أيو كهلي إلهي حقيس أيو سوغيا أدون كسته وحي كستو كسو فلينو إلهي كؤوغي هيبو قرية قال ربي يعلم القول في السماء والأرض ميلها قال سيدان وكلا أردغان تهي قراء دقار كودبا قل أخريا مركا سيدان وكلا أردغان تهي سيلا بدا قرية سوغي مادان ملتقى أي مجمع قلنا قطو قل ربي يعلم أما قال ربي يعلم سيداده أما النبي جيبه وحوري إلهي يقول حوقي عريان دول بوحة كسوغان وحا إذن كايدن كسوغان نووغي وحا لقع إلهي كلاطو إذن كابا المرين دونا مركي وروحي نصامرنا إنا القرآن كسحر كشاقه مر الله بعد نوحي دادين وأضغاث أحلام حلمي قوار دردبك أما الرياضة إسكوة العقل الرياضة أيالا إلى حلمي أضغاث نوار الرياضة إسكوة جرتين قفكوا بقوا كلساري كريلايها وعبيري كريلايها مركا روحي لادين هو شاعر قرآن كي نوا شعر بو أيالا إلى هذه مركا أوهر رئيسة أفرتاه هذا الأكل الدواني وحي تسينيان إني كوار يارين وحي دادك أشيق لهايين لكن وحكه الرأي كقنعين قرآنك إنان وهين كلامك الرسول صلى الله عليه وسلم كلام النبي قل لي وإنان وهين بي كقنعين ويوحى إسبران بركك ينين كل بوح عبران دوي كدي سنكري بل افتراه ويقول يا رلا استقى أبو رطيو كلي كدين لا لكن وحى كينا يكل بك كلمات إنا إلى هذا وحى أركان وكوي هاي رسولك صلى الله عليه وسلم وكلام بشر آن وهين تيبا طبيعتنا كانت حاجة سحر منام لكن كل ذلك وحى بيننا يا ما سحر بان نوعا نوضع فلا لو فلكيسو ما سيدان نوضع شعركم من نوع روية منام إسكوتشر مركو روي سقو منام هذا نيسقو إسكوسيتشر ما عين كانوا نقان كرا المهم قرآن كوحو نوغو صور بندقا يا وحان أورد ميني بينهم با إلهي لكان وكو عطيني كلام كعين كنا يلا يا وكان لي عجائب كا إعيدي كياني كري ويدي أيا وحيابها لغو شيئا وقادا مركا هالكا وحكا موقنا يا مركا يدد كدونا يا حقيقة ديني قريا بين قاوة بالا شيئا وان عيد قانعين كريم فليأتنا بآية هالكا ورانا وحي نكسو مرني إن آية كعصر النبي عليه الصلاة والسلام ما يأتيهم من ذكر مرر فربنا بكسوع لنا يا آية دا. آية كان آية كان سألكني يا مالات بابا مرك ربنا وحوصا يا هتو مد هلاقي كون كهرية وحلقو هلاقي وحيا هيدا سوشي بينيين لكن مرك الله هلاقي ما يتوبت كيني كون لنا هدي توبت كيني وين هالكيب مريان ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها ومد أنو هلاقنا ما الرومين وكون كهريس أفهم يؤمنون يجو مي الرومين دونان الدي أي مركا الرومين وين يجنا ساسو بالله هلاقيه وما أرسلنا ما ننترين قبل كأديك هرت النبي محمد إلا رجال رج أمبان درني نوح إليه أنوح يانه فاسألوا أهل الذكر وحويدي سانتد كأقويها كأه إن كنتم لا تعلمون حتى إذا علم لهين وجاهلين تين وما جعلناهم كما ننترين بولهين رسوشي هراء أنو دريني جسدا شر كما ننترين لا يأكلون الطعام وأن راشين كعونين قال راشين كعوني هاي وما كانوا خالدين منا يهين كوا واريا كوا انتو بني آدم بي هاي ثم انتا كدب صدقناهم الوعد وحانو رمين الرسوش بلانتيا نوقات نوع هاي دينو إلهي أولياتي سوهي لنا
فأنجيناه وانو نبتقليني ومن نشاو عدانو دونانا وانو نبتقليني وأهلكنا وحانو عوضة أترنونو قوكرقني المسرفين كويلو البئس كاها إي حد تلاوي حد قدبي وان هلا قيبو لها يلو قوان كريم واسدا صوت دبي عدا رسوش يد دبي عدا داد كي ديني يد سنة الدنيا ده يسو ترين كاهي يا إلهي وعدك سيء بلانتي سأولي قصد ولا نغمة يا عدو قصد ولا نغمة آيات كن كوبان بإلهي وكصابان دقايا مركو هريها تيهي كقود دولين بشر باته بشر وآني هينين رسول كهوري يوم ملقها آني هينين أمتشينها أما مخلوق لها لما هيو تاريخ بشرون بي ولا هاي سيقنا بشر نيمي كقود دولين كقود دولين كقود دولين نبيغ وشي كدب رقلو وحيون شرائعونين هاي رسوشي كهوريس شنما يهين ملايك نما يهين خلق كرنا ما يهين دمر نما يهين لكن رقبا يهين لو وحيون شري هنا يسقى يقانا أما الذي سدعي دولي بني الله أعلم حيث يجعل رسالة يا الله تلماما رقا نو وحيون نابا يهين رقا سنك وحران أيو أو دوران أيو يسقى يقانا الله أعلم حيث يجعل رسالته هل كل رسالة سدقى إلهي يسقى يقانا هذا بواحد شردد أقول لها كتبه هراء وحكاها يا أو أي كم إذا هاي نمضيه كهراء عربته بالكوا سو ويدية إنتوا هالكن كذا قاتسان ما كسو ورئيس تجا أو ده ككتبتي هراء هي واحد ترى هذا رسوشي هراء محيا هان شرين نبي عيسى نبي موسى بيده يقدم بين محيا هاي فسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون هالك وحكم وقنا يوح جهل قال إذا ضوى عذراء عذر كعافمات كيسنا وسؤاش ألا سأل وإنما شفاء العيج سؤال أتيت كحسن قا وحنبي كل ما يوديا وحطتك ما يوح ويديا عذر كان لا يلا جهل جوا عذر دلا يعادو خطر بدن جهل جهل نول بوك سيشين يا دنيا آخرة جهل وحوقفك كوك اللي فاين وكحش هذا وحقة تبى تنا يسقى يسلع عيب كعرر عيب شوك تاء وكنعه عيب شوكتاء أيو كل عاية نشعر بأوحى وليه ومن لم يذق ذل الطلب ساعة تجرع كأس الجهل طول حياته ومن لم يذق قفك أن لدمنين ذل الطلب علم الرادس عليس كأولاية قفك حمل واية إكوه سدى تجرع كأس الجهل قلاس كجهل ينبو كعبا طول حياتي ولقين تفجرادا بي أما علمي يقول عليس بكلية مسكحة هي شركة الله ضوا يلا قالها قال الله ضوا علمي يقول أتبرنا يسع عليس بكلية وهاول عروس وحرف فضل برتاه حرف هذا سنع عليس بدم بيلاده أما قفك عليس كأيو دللي كأيلاده هاي وز حكي صندونا أما جلاس كشال يقول لي كعب مركاو حيابها لقب حي كميت هاي سؤال إيو إنه قفك أقون كرر صدو وحفيد يست marka halkan nasku wuxuu dhirinaya su'aashu marka uu qofkaasi waxa aanu garanaynin in ay haboon tahay laba farayba fasalu baa leeyd su'aashu hadii qofka aanay baahi u haynin laakiin ay tahay su'aal madaxdayga su'aal dhoola tusadii munaawaraad uu ku jiro ama tacanud iyo canaad uu ku jirana quraanku waa diiday la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasuku hawaydiinina marka وحيابها الدين لين كجواب كحمينية أما وحفا إذا أنا كجرين هوي الدين نبالي الرسول صلى الله عليه وسلم سؤالنا هو سؤال الاستعلام والاستفسار والاستفهام وحلو أقوان كراسية مذن هو مد لحسنوي تعال لحسنوي تلدي مركز الله يسول آخر آيات قو أي إشكو دانو تشيت سلا فسألوا أهل ذكر إن كنتم لا تعلمون عذر هذا يتشار إبليس قلوب تددك وكب يا رابي كمتها إن قفك استحياء حشاد استكبار أسئلة وكحشان كرا أما أقار وكررسان كرا وكحشان كرا تبتنا تاسنا يكون كأنت مستقبل حمى واحد ذا إلى هاي هل كانوا كحص الرسوش وح ما يهين شد شد أن عنم برشين أو هدنا شد يمشين لكن وحين بشر بيهين دارادون له وما كانوا خالدين أو لمن دوره نتربص به ريب المنون بيت جوابت وين يسكسوا قدونا قار هربا وين انتينه
qofku cajsiga ugu liitay ka mid tahay. Macnaha waa isagoo isdhiibay qofku hadduu wax kala qaban kari waayo idhaa hebel intuu dhiman ayaynu sugi, intuu ilaahay naga qaaday aynu sugi. Waa waxyaabaha ugu liita wey, leannahu waxay tilmaamaysaa wax kale oo uu qaban karaa inaanay jirin. Waxay la mid tahay un waa oo intii oo waxaa la yidhahda albukaau adaatu man laa qudrata lahu, oo intu waa alaab uu leeyahay qofka awood waaya, qofka awood waaya ku neefsada oo inta. Marka tanna kuwaasoo kalaa ku neefsanayo wuu dhiman doonaadii baa ilaahay uga jawaabo. Wuxuu ihi wamaa kaanuu khaalidiin, rasuul waarayaana ma jiro, talo iyagu miyay waarayaan? Afa in mittafahum alkhaaliduun, haddaad adigu dhimato iyagu miyay waarayaan? ayaa ilaahay ku jawaabay subxaanahu watacaala. Waxaa halkaa nasku ku caddaynayaa sida ilaahay uu kula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana libasharin min qablika alkhuld, haddii adiga ay ku idhahdaan uu dhiman doona talow bani aadam kaa horeeyo waaray miyuu jiraa? innaka mayitun wa innahum mayituun, qadiyadii uu dhiman doona intaasoo daliil baa ilaahay kaga jawaabay. marka nabigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay addoommahan u jiray ay caabudayeenna waa baaqi weeye, sidii bay u waxidayaan, hadyigii rasuulka ayay hayaan addoommaha wanaagsana saalixiintahay. marka iyadoo la yidhaahdo nebigu muu dhimanina qalad weyn oo intaasoo daliilo aynu akhrinay laga galayo wey, nebigu muu dhimanina wuu dhuuntay bay dhahan, ama awliyadu ma dhimatee way dhuumataa bay dhahan. hagay ku libdheen waayade hay usoo kaakici waaye markii habrahoodii la dubaalay ee xoolahoodii la qaybsaday. duu ninku nin weeye marka islaantiisii loo yimaada iyo maalkiisii war ka daaya ba odhan la anigaa joogaba oon yar dhuuntuna oon soo baxaya. marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waaba inaga ridi lahaa ama inu hogaamin lahaa waqtigan hadduu meelahan ku dhuntee wuu dhinto, de ilaahay baa yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. waa afkaar jirta, afkaar iyo aragtiyo jira weeyo dadka qaarkood ay dadka u sheeg sheegaan waaye. uma sadaqnaahum lwacda, waxay tilmaamaysaa uma intuu ilaahay soo diray uu ilaaliyay uu garab taagnaay uu bashar u waxyooda ka dhigay, sadaqnaahum lwacda fa anjaynaahum, ballan baan u qaaday waanaan u rumeeyey. macnaheedu waxa weeye waa bashar dheeraad leh, waa bashar ilaahay garab taagan yahay, waa bashar ilaahay uu ballan qaaday, waa bashar aan la mid ahayn basharka kale, macnaha miisada iyo dheeraadka ilaahay uu siiyey daraaddeed. inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad, waa ballan ilaahay uu qaaday. katab allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz, waxaan ballan ku qaadoon qoraybaa ilahay uhi anigii rusushayda inaan adkaan doono iyo ciddii ilaahay taageerayaalo ay rusushiisa. waman nashaau ahlakna almusrifiin, laqad anzalnaa ilaykum buu ilahay yidhi, waxaanu idiin soo dejinay dad yahow kitaaban qur'aan, waa kanaynu hayno, fiihi dikrukum sharaftiinaa ku sugan, afalaa tacqiluun, oo miyadaan waxba garanayn. wa kam qasamnaa, imisaanu araxda ka jabinay buu ilahay yidhi, min qaryatin magaalo, kaanat daalima, dulmi samaynaysa, wa anshanaa waxaanu curinay oonu soo abuurnay bacdahaa qolyahaa la halaagay dabadood, qawman aakhariin, ummado kale oo laysdaba socdaa. falamaa axasuu ba'sana, axasuu markii ay dareemeen kuwaa la halaagayay ba'sana halaagayagii, gantaalihii ilaahay markay ku bilaabmeen qolyaha la halaagayay, idaa hum waaba iyaga oo minha magaaladii ay deganaayeen yarkuduun ka guclaynaya, firdhad baa bilaabtay iyo qaxoonti. laa tarkuduu buu ilaahay ha guclaynina dee, warjicuu waxa aa u noqotaanoo iska xejisataan, maa utriftum fiihi, wixii laydinku barwaaqeeyey u gaalowdeen dee xejista, wamasaakinukum dee guryihiina iska deganaada, lacallakum tus'aluun, si wax laydiin weydiiyo. qaaluu waxay yidhahdeen, yaa weylanaa tallaa'e, arguul darradayadee, innaa kunnaa daalimiin, annagaa daalimiin ahayn, ilaahay daalim maahe annagaa daalimiin ahayn, maantay qirteen. famaa zaalat buu ilaahay yidhi, kamay suulin, may daynin, tilka dacwaahum, taasi halku dhigay celcelinayeen bay ahayd, xataa jacalnaahum jeeroonu ka dhignay xasiidan, wax kunta laga jaray, khaamidiin, oo wada tawafay, oo wada bakhbakhtiyey. ilaahay halkaa gaadhayan saasay u baroranayan. waxaa ilaahay uu xusay aayadda hore ee toban kitaabkan qur-aanka ah iyo waxtarka uu inoo yahay ama halka kaalinta uu inoogu jiro, markaasaa wuxuu ku xigsiiyey ummadaa la halaagay oo halkaa arrintoodu ay gaadhay laga naxayo.
munaasabada labadaa ka dhexaysa waxa weeye, dadku ama kitaabkan ay weheshan way nabadgeli, ama kitaabkan ay tuuriyo sida kuwaasay u halaagsami, ila kuwaasiba kitaabkii bay tuureen. Kolkaasaa waxaas ku dhacee, kuwa kitaabka tuuraana dee kuwan kama fogaa. Ilaahay dadku waxay ku kala xigayaan kitaabkan unbu ahaa, kii haddii ay diideen noocan unbaa huran. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. تلك صحيحة. إلى كتاب كان أمضو كرغو قالا وشرفي وناكو هلا قار كودنا للكو قليا وسببتي سمرك إساق سلوغان أي قوذان أي للك أي قلع كيساقو إلى هين الله الله يكاف الخطاب استعمالي. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم معناها إليكم يذكركم وحلى إلى وكاف الخطاب حرف الخطاب يا حرف تسينا يلا هذا ستوصوا إلى هين الله الله يا حتى النبي يقول كل جل ما هذا وما دي كتاب كان لو قلت على قال يا إسلام كهذا إسلام يدين كوا أبتر سنة يسيبا إلى الله هذا وحول الكتاب بان يدين سود شيء أي كتير تشرف تيم وحول هاي راعي آية فاصلة ذي ما قيبت الدم بأفلا تعقلون ماذا العقل الهاي معنى عقل الآن تيو حكم إذا إنت قرن كرو وإذا كتاب كان إنه ذكر كويه إنت قرن كرو وإذا كتاب كان إنه ذكر لو قلت على قال إن أتقرن كرو إذا كتاب كان إنه صحيح إنه لش هذا آية ده هذا شفت لما أورن كرو عدة لقولها هذا يا وعرب وبعنه هذا نوح وياه لغة ديني بكسر دقة شرف بودية عرب مركا كتاب كي عرب بالله تلا قال تفسير كنا عاصا وحسارا نمن صاق هوا دين تأيي رسالة وعرب كوا أيو بدأ المستشرقين تنمن كلا يقام التراث كشهية أما قلعية حلقة مسلمين تأيستان marka laakiin ummadi islaamka haydo dhan way ila waa mid ilaahay ugu tala galay caalamko dhan ah caalamko dhan baa lagu tala galay laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum marka waa sharaf sharaf sharafti adduunyada iyo sharafti aakhira iyo sharafti ummadaha dhexdooda ay ku yeelan lahaayeen intaba kitaabkan ay ku jirtaa sida ay ku jirtaana in la barakeysto oo la iska haysto oo jildi wanaagsan oo dhalaalaya loo sameeyo meel gooniya la dhigo aad loo ilaaliyo وصح لكن وحوي دقن ينلل وحيلها هو تلاقي إنه تذكر أن نقض دقن كتابك عقيدة ده توسينا يو عبادة ده توسينا يو نلش هذا صحيح يو نوال بقى أي كتابك كقاضنا يعني فيه ذكرك فيه ذكرك هدي تعالوا وشرف كلو ولا سهل يا من شرط عيد كسوء ما نيسان كريس شرف لا يبكوت المامه هذا تسكتور تمل كلو تكهلا يسامش ذكركم ما حكلا لا قلت المامه ما لا قفسره القرآن كان وحأوذيها ذكر معناها هو وعد إيوانو ووحك ليها قلوب الله هذلاي نقاتية درين قلية صافي كرد القرآن قلبك بلا قرآن كهو خرابت سيدنا النبي كتب المام عليه الصلاة والسلام قلبك القرآن كلينا وقلب الذاكرة وحصوص له واعية قلبك بلا قرآن كهينا وقلب غافلة مرك فيه ذكركم waxa ku sugan wacdigiina iyo waanadiina quraanka lagu sugan ilaahi baa wuxuu wala qad yassarna alquraana lidhikri fahal min mudakkir fi surati alqamar ku soo celcelinaya ilaahi aayada wala qad yassarna alquraana lidhikri quraanka waxaan ugu tala galay in lagu waantoobo oo quluubta u baraarujiyo oo dadka soo toosiyo nooleeyo quluubtooda iyo ruuxdooda fahal min mudakkir midiga qaadanayo iga gudoomanayo ku waantoobaya ma jiraa ilaahi آيات كلا ربنا وحول الله وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون هذا هي قلبة هذا وحو القرآن كويها شرف وأنا لا يدين ويدين دون هل كان أفلا تعقلون أبول هل كان وسوف تسألون هدو بان لا يدين ويدين دون شرفتي إنا شرف نموقع هذا تاني إنا سلوكتين بل آيات دانا إيك دتكي ننا إيك قرآن كالله تلقى لك دتكي طلب النقونا يا أهل القرآن وآمن سن قرآن كينو ذكر ويه mise in badan baaba kamido diraysa marka quraanka la soo qaadaba quraanka marka la soo qaado dad badan baaba noqonaya ka annahu humurun mustanfira farrat min qaswara inay abeesa ku joogsadeen baaba la moodaa sida u dirayaanba dadna waxay leeyeen bal horta quraanku hayno joogee horta quraanku hayno joogee waxa aynu raadinaynaa nabadgelyo iyo ictiraaf kan iyo dhaqaalaha yara horumara iyo isha ummadaha kale in iska jeedinayo dee wixii iblis ko dhan soo ururiday wax fara badan soo ururiday
marka shaararka kaloo dhan la gashanayo sharafta laga doonaya waa hubaal inay injiraysan doonaan ama cayayaan ku cuno fara badan oo marka dambe aad tuurto waa hubaal shaarkii qabyaaladda la gashaday kii shuuciyadda la gashaday kii dimuqraadiyadda la gashaday talo halkay marayaa midna lagu saldhigi waayo waxaan iimaan lahayn lagama hayo marka sheegasho faqada ilaahay dadka kama yeelayo waxa uu ka doonayaa uu ka aqbalayaa uun inuu kitaabkii dadku ay gudoontaan u dhaqan u noqdo alxamdulilah barashadiisu waa fiicanta waa la baranayaa kitaabkii waa la rumaysan yahay waa la weynaynayaa waa la jecel yahay dadka muslimiinta intooda badani mushkiladda laakiin meesha ka maqan waa dhaqankii dhaqankii waa meesha ka maqan oo mid qabiile iyo mid dhaqaale iyo mid dowladeed iyo midnaba aan lahayn wax de ikhtiyaar ay u leeyihiin maaha waa arrin cibaada waa arrin diina waa arrin caqiida waa arrin farala ummado horaa jiray baa ilaahay wuri oo aan qasamna qasmigu waxa weeye qofku tiirka uu ka dhaqaaqo ee uu ka tamariyo arxda ama duudkaa dheer marka bartanka lagu dhufto maxaa dhaca baara la isku noqdaa qofku ma dirgado halkaasuu hawaarsadaa in la kabaalqaado ama la xambaaro mooyaane lagama yaabo qofkaas inuu dhaqaaqo qof baa saas noqday haddii ummaddii oo dhan arxda laga jabiyey ka war macnaheedu waxa weeye ummaddaasi haddii arax jab la sheego waan halaagay weeye kaanat vaalima dulmiga asalkiisuna waa dilaam dadkani dad daalimiina bay ahaan macnaheedu waxa weye ilaahay bay diintiisii ku diideen ummadaha markaan halaagay qolo kale ubaan meeshoodii geliyey qolo kale ayuubaan meeshoodii geliyey wain tatawallow yastabdil qawman kayrakum uma laa yakuunu amhaalakum idinka dan idintahay diintu haddaad diiddaan dar kale unbaan meesha keenayo idinkana waan idinka saaray waa isdaba socdoo qoloba taariikh unbay reebaysaa maalmaha yare halkan ay marayso kitaabka taariikhda ayuunbaa safaxaadkiisa la rogaya iyadoo laga arkaya halkaa waxay calfadeen ay ku dhaafeen halka muuqaalka qur-aanku uu soo bandhigaya eega naxdintale cajiibka ah taqshaciru minhu aljuluud ee jirkuna la dhaqaaqaya qalbiguna la sabaynaya oo ka turjumaya maalintii kuwaa la helay ee malaa'igtii ilaahay u diray ay ku hurgufeen wixii cadaab ahaa bal dadkii eeg muuqaalkoodii iyo maqalkoodii wixii ka soo yeedhaya waxay samaynayan falamaa axasuu ba'sana idaa hum minhaa yarkuduun axasuu kolkii ay dareemeen ay ku qanceen inuu halaagii ilaahay bilaabmo baasigu waa halaagii ilaahay idaa hum minhaa yarkuduun minhaa waa magaaladay deganaayeen yarkuduuna waa la guclaynaya oo dadku marka ay wax dhacaan had iyo jeer dad iyo dunya midnama xusuustaana kolkuu tiisa u yaabo cagah allow ila badi caguhu wax ka dayayaa qofku yarkuduun guclaa bilaaban malaa'igta ilaahay uu u diray iyaga oo ku diganaya waxay idhaahdeen laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum lacallakum tusaaluun laa tarkuduu dee hayaacinoo ha guclayninee warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wixii laydinku barwaaqeeyo adduunye ahaydeen magaalada yaalla iska xejisto oo wa masaakinikum guryihiinana iska deganaada waraysuun baa laydinla yeelanaya lacallakum tusaluun ama dee kolley baa wax laydin weydiin doono nicmadani nicmadii ilaahay idin siiyey ka gaalowdeenna laydin weydiinaya xaggee uga yaacdeen iska dhex deganaada bal qof madaafiici ku dhacayso cararayo intaa lagu yidhi ka war waadday iska deganow meesha gubanaysa qiiqaysa subxaana allah haddii daalimiinta ilaahay uu ku sallido dadka qaarkood sida faraha badan waa dulmi ay sameeyeen waa dulmi ilaahay sameeyeen dulmigaas sababtiisuna ilaahay kuma gardaroonina waa mid xaggooda ka yimid in fara badan bay taa nasku ina baraya yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin iyagaa ka markhaati furay inay dulmi sameeyeen arwaxan inagu dhacay iyo orodkan maanta ina haysta waynu garanayna waxaynu samaynay waxaa waxaan ahay inaanay dhexlayn waxaa waxaanay natiijadaa midaan ahay inaanay ka imanayn waynu garanaynay qaxuntigay nagu dhacay bay yidhahay famaa zaalat tilka dacwaahum ummadihii la halaagay dacwadoodii iyo yeedhmadoodiiiyo waxay ku celcelinayaan taasunbu ah yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin xasiid waa balka marka la jaro waa maxsuud khaamidkuna markuu bakhtiyo markaasi ugu dhammaato ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haddaba wuxuu dood u furayaa dadka diinlaawayaasha si uu cuquusha fidrada ku sugan u qanciyo iyaga laftigoodana waxyaabo badan oo qancin kara ayaa hortooda uu soo bandhigayaa iyadoo ifbaatin ayuu ilaahay aada u sugayo daliiladana muujinayo tawxiidkiisa
وسنرى إن شاء الله للحديث بقية. والله سبحانه وتعالى. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.